madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ku jooga dalka Djibouti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qasriga madaxtooyada Djibouti ku qaabilay madaxweynaha Somaliland markii uu ka degay madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Djibouti waxaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Djibouti mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ay weheliyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi Djibouti iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Djibouti waxaana madaxweynuhu qadar nasasho uu ku qaatay qolka gaarka ee nasashada iyadoo looga sii galbiyay wafdiga madaxweynaha dhinaca qasriga madaxtooyada Djibouti oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyadoo labada madaxweyne ay yeesheen kulan ay kaga wada hadleen danaha Somaliland iyo Djibouti adkeynta xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya labada dhinac iyo isu socodka arrimaha bulshada waxa kale oo kulankaasi lagu soo qaaday ka warhaynta la socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada waxaana kulanka labada madaxweyne ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo Djibouti mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ah wasiirka wasaaradda biyaha beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Djibouti oo ay weheliyaan labada safiir ee Somaliland iyo Djibouti u kala fadhiya Somaliland iyo Djibouti Cabdifataax Siciid Axmed iyo mudane Xuseen Cumar Kawaaliye Idruus Maxamed Caynaan Goobjoog